xabsi ku yaalla magaalada xabsiga la yiraahdo Mandera. Waxaanu ku jiraa qol infiraadi ah ama qol sela iyo wax ay dhahdaan oo dadka lagu ciqaabo oo si arxan darro loo geliyay, isagoo dhaawaca oo aan xitaa la geynin dhakhtar ama dhirin caafimaad loo fidin. Xasan daqadaas waxaan ku jiraa maca alfiraare shishka guriga eeg shawaal ii siyaa falaa iidi inoo maqan maal ehel axan tol itira shaarkayga taasa reerka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, waa salaamantiin dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa insha allah mar kale halkan in aan kaga hadlo xaaladihii u dambeysay ee kasoo cusboonaaday. Wariyihii xirnaa samafale cabdimalik muuse coldoon oo ku xiran Mandera magaalada Hargeysa, xaaladihiisi u dambeeya baan insha allah halkan yaan ku dulmari doonaa. Wareysi dheer oo mataqaana walaalkii cabdiraxmaan uu bixiyey yuu mataqaana xooga fara badan yuu mataqaana yuu ku bidaamiyo ay ka mid yihiin in jirdil mataqaana loo geystay, in mataqaana dhaawacyo ay soo gaareen, iyo waxyaabo kale oo fara badan mataqaana yuu ka hadlay. Qaybo ka mid ah hadalladiisan insha allah halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, balse sida caadiga in la wada soconno amaba aan shalay darhad halkan kaga hadlaynay in cabdilmaalik uu ahaa samafale u gargaara dadka, ninna mataqaana kagama jirta caad kama saarna. Waxaa kaloo iyadan aan in caad aan ka saarneyn in markii uu arko qof la dulmiyey ama dhib loo geystay inuu ka dhiidhiyo, iyadan ninkaasa mataqaana waa ogyahay. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo aad ugu faraxsan xarigka walaalkood, ma garan karo waxay mataqaana ka faa'iidayaan iyo waxa dan ee ugu jirto. Qofka siyaasiga ah isaga dan gaar ahba mataqaana ugu jirtaa oo faa'iido kale ayuu ku qabaa, laakiin adiga ka shacab ahaan danta kugu jirto in nin walaalka ah samafale ah mataqaana dhibaato loo geysto, kolley anigu ma garanayo. Miyay kula tahay mataqaana inaad ku farxayso ninka sidan u caawinayo hooyooyinka dulma? Xasan daqadaas waxaan ku jiraa maca alfiraare shishka guriga eeg shawaal ii siyaa falaa iidi inoo maqan maal ehel axan tol itira shaarkayga taasa reerka alla qeyr hasiiya reerka caruurta yaryar hooyadooda had ijeer i maaragta iika keenta waa sagaa reer xamaraana 23 sana burca iska jooga antale ma ku barbaarinba gabarba igu soo garaac sidii bay tiri walaal fiican tahay nimce intay ku jirtaa intaan ku jiraa oo agoonta la sheegaa inanka meel deriska dhow ay ka saahaan dhah. Intaasi ma aha oo keliya, qaybo kale oo fara badan aad u badan ba mataqaan ayaa jirtay. Laakiin hadda anaga ka hadli mayna umana fadhina halkan inaan kaga hadalno samafalkiisii iyo wanaagii uu sameynayay. Waxaynu ka hadlaynaa halkan u fadhinaa dhibaatadii loo geystay iyo halka hadda ay marayso. Walaalkii cabdiraxmaan coldoon ayaa waxa uu sheegay in cabdimalik xaruntiisa mataqaana lagu soo weeraray, halkaasina mataqaana laga qaaday. Weliba isaga oo muxuu ahaa gobolka Togdheer ku sugan, booliis leeyahay, xabsi leeyahay, uu leeyahay maxkamad, in mataqaana intii xaruntiisa laga soo qaatay gawaari taagan oo markaas ka yimid Hargeysa la saaray, kadib loo dhaadhiciyey jeelka Mandera ayuu mataqaana ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo uu sheegay walaalkii in cabdimalik uu qabo dhaawacyo soo gaaray, dhaawacyaas uu sheegay ma garan karo dhaha in uu aha dhaawacyo horey u gaaray ama mataqaana markii ay soo qaniin miyay dagaaleen miyaga gaarsiiyey ma aqaano dhahay, laakiin dhaawaca lugta ayuu kasoo gaaray wuu qabaa. Waxaa kaloo uu iyana bidaamiyo sheegay in markii xabsiga Mandera loo dhaadhiciyey in xabsi gooni ah in la geeyey, xabsigaasi goonida ahna uu ku sheegay inay yihiin xabsiyada inta badan dadka lagu ciqaabo oo dadka dembiyada waaweyn galay ay mataqaana ay yihiin mataqaana ayuu sheegay, oo inta badan loo haysto argagixisadii wixii lamid ah iyo dadka mataqaana dhibaatada geystay ama dadka dilay iyo wixii lamid ah xabsiyaan la geeyo in la geeyey. Mana garan karo uu yiri muxuu ahaa dhibka intaa la eegay cabdimalik uu sameeyey oo xabsiga intaasi ciqaabtaasi ka jirta uu mudanayo in la geeyey ma aqaano. Waana waxa isweydiinta mudan ee inta badan dadka ay aad isku weydiinayaan leeyihiin ka mid tahay, oo innaga xitaa halkani in badan aan ka niri
waxa qurux badan la isfeecnaan lahayd hadii dambi galay in ma taqanay warqad warranty loo keeno ama ma taqanay hadii xataa aan loo keenin xataa la qabtay xataa ma taqanay qaab qurux badan ma taqanay oo sida ka duwan in loo sameeyo hadii la xireen xabsiga caadi ee dadka wada joogaan in la geeyo ma ahan in xabsiyadii TPLF ee dadka ma taqanay ay ku ciqaabi jireen ee la wada og yahay dhibaatada ay Soomaaliya inta badan dhulka ay degtay ka geysteen oo kale in la geeyo ma taqanay ma habboonayn mana qurux badnayn waana waxa inta badan bulshadu ay aadka uga dhiidinayaan hadda ma taqanay diidan yihiin bay ka mid tahay dulmigana sidiisa ma fiicno in qof walaalka ahi aada dulmisana wax aada looga wanaagsan yahay weye qofka damiir buu leeyahay wax uu dhaliili karaa waxna uu sheegi karaa hadduuse gacan geysan hadduu gacan geysto dee qofkaasi waa ka duwan yahay baa kiilek hadduu qofka gacan geysana fa ka hadlayo in dhibaato intaan la eg loo geysto islaantii kristaanka ahayd ee diinta masiixiga faafinaysay inay maanta iska baashaalayso nabadgelyo ku joogto ninkeedii islaamka kula dhashay ee walaalka ahaa ee ree somaliland ahaana dhibaatadaasi loo geysto wax aada u foolxun weeye marka balaadin ku dubo insha allah waraysigan oo uu qaaday cabdixaafid kana qaaday cabdimaalik walaalkii cabdiraxmaan caldoon kuna sheegaya xaaladii u dambeeyey mataqaana cabdimaalik uu hadda ugu sugan yahay dhaawacaas idiyow ilaa hadda ma xaqiijin karno horta dhaawac buu ka qabaa lugta ruuga ilaa lugta halkaa ay ka udhexaysa cagta marka ma socon karo oo de way ku adag tahay xitaa markii ugu dambeysay waxaa u tagtay hooya u tagay hooya u tagto waxay u tagtay isbitaalka dhexe isla markii ay u tagtay isla markii waxaa layidhi noqda markay saa u arkeen isagoo derbiyada qabsanayo aan ay ku adagtay inuu kaco markaa saasaynu ku ogaanay dhaawaca laakiin dhaawaca mid isaga xaggiisa kasoo gaadho oo tusaale ahaan oo kale inuu dhacay kala ise waa mid ay iyagu ku sameeyeen oo kale ay ku dhufteen oo kale ma kala cadayn karno taana allahu aclam lakiin se waynu ogaan doonaa insha allah walaal maxaa helay dadku way wada joogaan ummaduna way wada joogtaa akhbaartana waa la helayaa sababtoo ah waxaan ku helay akhbaarta siyaabo badan baan ku helay mana rabo inaan halka ka sheego laakiinse akhbaartiisaan waan la socnaa waanu haynaa halkuu ku xidhan yahay iyo qolkuu ku xidhan yahay iyo meesha la geeyey iyo meesha uu ku jiro iyo sida loola tacaamulo intaba waan la socnaa si khaas ayaa loo beegsanayay meel qof yani wax dilay oo kale ama qof argagixiso kale ah ayaa loola tacaamulaya marka waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo cabdimaalik waa nin dadkan iyo dadkan iyo dalkanba wax u qabtay waa inuu cadaalad helo ayaanu aada u rajaynaynaa cadaaladana ilaahay subxaana watacaala ayaa laga helaa laakiin se insha allah maalin maalmaha kamid a cadaalad uu heli doonaa qof uu hadduu ilaahay ku xidhan yahay ilaahay subxaana watacaala ma ilaawi doono waanu heli doonaa cadaalada intaasi haddaan kaga imaano kulley waad arkayseen waana daawanayseen qaabka uu uga falceliyay ama uga hadlay weliba arrimaha uu ka hadlayna ay yihiin arrimo jiro oo qof kastana uu og yahay bal adigu ra'yigaada iyo fikirkaaga halka hose inuu reeb insha allah waad mahadsantihiin.